أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتاي مع السند كسر دواد ورك صباح نمي أعلن سيدة ميديا وصباح نمي جمعاء قدب حساسي أي نصو صعد فضلاً نلاتشوك حق حساسي عيدة مقارا هي أولا وريقي أمنيق الرئيس الوزار الروب لحال كمقدشة أو عبسي حوقن سو وجهدي وحالاقا يابا إن أي صلبك عليان عيدة مدي بدباد قرن مالميه إغدن بيه إيه حكم كدوهاني محمد عبدالله فرماجو إيادو لغو جيرو أيو هادان دالك لغو هالسي قال ياحي صدا خرليه إيه عبسي لغا قابو إن دقال سكيه أو كدو عمقالة مقدشو دوهاني محمد عبدالله فرماجو أيا دونيا إن أو دورشاد بوبا أما با دورشاد أي سيد دهدو إسلام مركاسيني أو دالك مركله قاميو معارض که آیا او آرکانو هنی فرماجو او دسای عیدن دنیهی سگار که اهی افولیا آو عدی که آرکتی دوناته دیلا اما ججوب حوجن کسمیا هد قرشها لغو آبادو لیا فیل صومالی آیا لغو شگی این ایتهای افغان بی سدحات و دلکل جلیوسی آود مقونس لغو سمیا عد والبا آو کفکر دون نظام که هد دلک کجرا سند آیو مدت قرارسی شرع در راه سمیه دو هنی فرماجو بلسه اسگا آیا اسکو آرکا اینو یهای مد ودن که وحبدن او قبطی حکم کنا او بنایم دونو مرکن لگا گولیستو سانسان تا موقت وامد علاد لسادالی نیو او دبلو سو علین کرا عیدن که لمگع بحی بدباد قرم کواس او لگو هر استاگیو انقلاب کل او دل کل گلیو لباتن یه تدود یه دسیمبر لبا کنی کوی لباتن کیا یا حفیظ کر رئیس الوزار روب لے لا اسکود دیگی این عید مکا مرقات فرمایجو ایلا وریگان بلسه و حال فشیلی سید او مرکاسی شیگی انجینیر محمد حسین روب لے او سی ادکو کو حد لی افغان بگی لو قرشیگی حبین هرا ایو مرکل اسعیلین وایی اسگو ایلین تا این دی اسکسو دواتی ایو شیگی این لدمع سن یهی بیکسی لغو سمین ربو اسگا کیس کی گران تحلیل عدی کدن بیسانا ای دل کحلیبان آمین محمد عبدی ایگون دیلین دوان ویرر کی کدعی مگال دا بردوینه آموسنید دوحان فرماجو ایادت کا معارد کا ای کن نقطی برکومتال آن کا حرین اوور کود وحاو کردگی مد آن خیمر لحن دن تیسا یشرقو لدیسا سیاسدید ویلی او اسکسی وطا موجدها عصب اي دل کا لغها لسي قل ايو ايا عبسي دسو وجه دي معارد کا ايا نسيحو غيسا نيسا ايادو عيدا مقار اهي امنيق الرئيس الوزار روب للوحيل ساري اينا اي كوار قبان كدي مركي لحالي حوغ الشيقيا ان لدمع سنيهي ان لدلو سيكستوها اهاتي دوهاني محمد عبدالله فرماجو يدلاغ قسل فهد ياسين حاج داهر ايا امن كوحاي قرشين ايان این دل که گودی هیسا گار احان مگاله دو مقدشو قرحی واوین لگا گیش شده اسلام مرکاسی نه ایگن افغان بی ای سمیان وحا این دون ایان این حل کاسی دورشا ایسان کدعین دینا عکل گودیگ حالین تا قلافات تا او شاعیی لیس که کراس تا ای دعوده ها که یالان گودیگ حالین تا قلافات که رمه دورشو این که ایا مرکی وو ریسی سی گود او سو ساری لیس که دعوده ای ای قبطین انتی ای سعوتی دورشا دو کراس تا لب war saxaafadeed ka soo baxay gudiga ayaa lagu sheegay in gudiga ay soo gaareen dacwadaha ilaa 12 kursi kuwaas oo dacwadahoodu ay kala duwanaayeen oo na gudiga u kala saaray dhowr nooc dacwadahani ayaa waxa gudiga uu kala saaray kuwa ah dacwado culus dacwadaha fudud dacwado aan sax ahayn iyo kuwa markii loo soo gudbiyay kadib ay dib ula noqdeen dadkii soo gudbiyay liiska dacwadaha culus ee gudiga uu ka go'aan gaaray 8 bishii November ee sanadkii hore ilaa 27 bishii 2aad ee sanadkani 2022ka waxayna kala yihiin hob 239 eber 67 laba boqol iyo kow laba boqol iyo sagaal laba boqol toban iyo kow iyo eber afartan iyo shan sidoo kale dacwadaha fudud ayaa waxaa laga soo gudbiyey kuraasta tirsigooda kala yihiin laba boqol konton iyo shan laba boqol afartan iyo laba waxaana dacwadahooda uu gudiga ka go'aan gaaray 22-kii bishii 20-aad ee sanadkii hore iyo 21-kii bishii 2aad ee sanadkani liiska ayaa waxaan ku jirin kursiga hob eber 86 uu ku guuleystay dilaaga qosla fahad yaasin xaaji daahir kursigaani ayaa waxaa ku dhegan gudiga doorashada heer federaal balse waxaa markii dambe fasaxay gudiga xalinta inkastoo sharci ahaanshihiisa arrintaasi dood laga keenay gudiga ayaa qoraalkiisa ku shaaciyey in uu gacanta ku hayo 52 dacwo oo aan buuxin shuruudaha habraacyada doorashooyinka dadba ee 2020-2022ka dacwadaha 52-ka ahi waxaa ku jirin cabashooyin aan la dhayalsan karin oo muujinaya in xuquuqo badan lagu duntay xuquuqaha lagu duntay waxaa ka mid ahay sharciyada da'da xildhibaano haysta natiijada kumeelgaarka ahi ayaa lagu yiri qoraalka
وقد بنتي وحا وقد ديغا شاقي إن دعوذها شان إلا باتان كاهي لسوغا يو إنتا أو كسو إدلانا يو لح إلا باتان كورسي أكو هرسان دولت قبالي دي دجوبلان يهير شبيلي إساقا وحيلي غاسي شاعين دونا كورسي والبا أو دعوذ لغا كيني كدبنا هرغين دونا قلاها ودا تشيغا قرانكا fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media waa kuma qofka roob la sheegay in uu farin u soo diray ka hor dilkii xilibaaneed aamin isla markaasina u hanjabay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble oo ay ka muuqato caadifada ayaa kulan baroordiiq ah loo sameeyay allah u naxariistay xilibaaneed aamin ka sheegay in farin loo soo diray inta aanan la qarxin xilibaaneed aamin loona hanjabay roble ayaa sidoo kale sheegay in uu hayo cadeymo kale oo sheegaya in uu og yahay عدي كدن بيسي دلكي حلباند آمينو حق لو كل سون يهي او اي عالان سيدا ميديا كهي الشي هول وذي ندا حفيز كرئيس الوزارة روبلا ايا شيغ يا ان قفك او حاليك هدلي رئيس الوزارة روبلا اي قرالك او صود دير او اهانين كالوغو مقعابو عمر فاروق او كميده او رضا او اولا ليا ورباهن تا صوماليات هدبا نينك وربحن تاني صود دوسيي ايا يري وحان اذن حقيقين يا إن قرالك أما فرينتا أو رئيس الوزارة روبلا سو هذا القاضي أو سو ديري عمر فاروق أو حلي غاسي كو سوغنا مغالدة بردويني أنيغا أيانا لا إتوسي أو إن دهيغا كو أركي سيداس وحا يري ميد كميد أهي هول ودينا دا حفيز كار روبلا أو لغا غابسان أي إن مغي عيسى لبافيو حالد أمني درتيس عمر فاروق أيا وحا أو كميد أها حلي بانا دا أي واتين فرماج إيو ديلاغا قسلا فهد ياسين أو لغو بدلي لها حلي بانو أي كو جرتا الله نحاريستي حلي باند آمينو رئيس الوزارة محمد حسين روبلا أيا يري عدايما أيان هايا فريما أيا لي صدري أنيغا أيا لي هنجبي حتى وحا أو يري عدايما كلا أو بغن أيان هايا سكستبها أهاتي عمر فاروق أيا كسوغناي مغالدة بلدويني وحانا لدوني إن هالكاسي بوسكا حلي بارد آمين أو أيكو بدشان في لصوماليا سكستبها أهاتي رئيس الوزارة محمد حسين روبلا وحان لغا سوغيا إنو صوب بندقو عدايما هاسي سي أي أمد صوماليا تقربو سيان دينا عكالا قرونك مقدشة او غلي حالد امني او هكت قلن كرا دولي مادياد عالميقا اه كالا عرحو قن اياشا لينكا دعاي قرونك ادن عده واربحين لباتان يطلب دي بشاني اي باهيسي وارباهين تاو شيقيسي ان وير رسمي دا من اهي ايا قراحيو للد معسن يهي الشركات كهول قشا قرونك ديارة ده ادن عده اياسا ده مالين كدب اوكو بيقنيت شالي لغا دريمي قدها قرونك ايو بنانكا با واربحين لسو قارسي ايلامها امانكا ايو قدها قرونكا ايا ارقاقاح ايو عبسكو بيري دادكي كسوغنا قدها قرونكا ايو بنانكا با كدي مركي لغو سو ورقلي اي ان كوحكا ترسن الشباب اي سو قلين دينا عافيسيوني اي قرونكا ايو عبسكالي او لغا موجي اي ويرروكا دعا ايريدكا لغا قلو قرونكا warbixin taas kadib oo isku dhaxyaac dhalisay ayaa garoonka qarka u saarmay in la joojiyo duulimaadyada imaanayay iyo kuwa baxayaba ciidamada kala duwan ee amaanka ayaa ku soo aruuray gudaha garoonka waxayna sameeyeen howlgal iyo in dadkii ku sugnaa gudaha garoonka iyo banaankiisaba loo digo lana mariyo baaritaan aad u adag falkaas qalqalka abuuray ayaa waxay ka dambeysay warbixin warbaahinta ay daabacday 27 Maarso taasoo ka soo baxday hay'adda NISA oo ka digaysay in qof ismiidaamiye ahi uu beegsanayo mid ka mid ahi gaadiidka shirkadaha sahal ee daabula shaqaalaha garoonka Muqdisho dhinaca kale sirdoonka shisheeye ee ku sugan gudaha xalane ayaa ka digaya weeraro la mid ahi kii ka dhacay gudaha garoonka Muqdisho todobaadyo ka hor waxaana lagu beegsaday qaybta Marina Gate ee ajaaniibta degan yihiin iyo weerarkii baladweyne mid la mid ahi dhinaca kale madaxweynaha dowladda gobolka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa wareegta uu soo saaray wuxuu magacaabis iyo isbeddel ku sameeyay xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi tallaabada uu qaaday Dani ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay wasiirada wasiir ku xigeenada iyo wasiir dowliyaasha Puntland waxaa Cabdiraxmaan Caydid Ibraahim loo beddelay wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaa Cabdullaahi Cabdi Xirsi loo beddelay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka waxaa Axmed Shire Saciid loo beddelay wasiirka wasaaradda beeraha waxaa Jaamac Carab Yuusuf loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorshaynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga waxaa Dr. Naciima Cabdiraxmaan Guuleed loo magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska waxaa Carshe Maxamed Saciid oo Muuse loo magacaabay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta biyaha waxaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Libaaxi loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa Cabdalla Cali Maxamed Xashaawe loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo maalgashiga waxaa Faa'iso Cali Ismaaciil loo beddelay wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha
waxa Leila Cabdi Cali loo magacaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, waxa Aamina Maxamed Cabdullaahi loo magacaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda haweenka, waxa Cali Cumar Caarshe loo magacaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda maaliyadda, waxa Mukhtar Cabdisalaam Suleyman loo magacaabay wasiir ku xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelada cimilada. Dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.